wabarakaatu dhammaan shacabiga soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan soo dhowaada halka aad nagala socotaan waa difaac qaran tv waxaa madigteeda fadhiya guddoomiyaha guud ee gurmad qaran waxaan ku sugannahay magaalada muqdisho caawa waxaan idihaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii caawa ay yeesheen maamul goboleedyada xorta ah ee soomaaliyeed markii lagu yidhaahdo maamul goboleedyada xorta ee soomaaliyeed waxa weeye waa hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug iyo gobolka banaadir intaasi dowlado shisheeye kuma xirno jawaasiisna ma ahan kenyana kuma xirno imaaraadna kuma xirno waa maamulo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya halka labada qaswada ay ku kala xiran yihiin imaaraadka iyo dowladda kenya ma dhihi karna kuwaasi waa maamulo waa inaan dhahnaa waa garab xiro dowlado kale ay soo adeegsadeen waana maamulo looga taliya sababo iyo abudabay nairobi iyo abudabay waxaan caawa idinhaynaa wararkii ugu dambeeyey war aan aniga hadda ka hor hadda beejkayga soo geliya daqiiqada ka hor waxaa caawa lala yahay oo taleefanadiisa ay dansan yihiin guddoomiyihii guddiga doorashada soomaaliyeed ee heer federaal guddoomiyaha ciro iyadoo shalay dhacdooyin aada iyo aada u xun oo dhaqanka soomaalida iyo dowladnimada soomaaliyeed ku xun lagu sameeyey taasoo hanjabaada qoryo loola baxay loo hanjabay lagu weeraray xaruntii iyo xafiiskii guddigu uu lahaa iyo hoteelka uu deganaa lagu yidhi haddaadan qasab ku soo dhiibin dokumentiyada iyo waraaqadaha iyo kombyuutarada waa lagu dilayaa kaasu uu hanjabayo nin ay isku raas yihiin ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee qaswadaha ah ee lagu magacaabo libaashur waxba qarin mayno wax alla wixii dalka soomaaliya dowladnimadiisa liddi ku ah waa sheegayna sidoo kale kulamadii maanta uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee safaaradaha maraykanka iyo ingiriiska maxaa ka soo baxay sidoo kale caawa kulankii ay yeesheen saddexda maamul goboleed ee xorta ah ee soomaaliyeed
يرسل زاري أود هذا الدمي محيط الشروط هي هرديم وحاصلنا ببرنامج إن شاء الله كفر غيدونا سيدو كله دولان كيلو قاضي أربوركا آذن عبد الله عثمان إنترناشنال مقالة مقدشو أو أي كحمة تي قرشيها أي ودين أو أي دوني يهني دلك أمن جيسا كو أفضلتان أربوركا أي كدقان مل دراجسكا يو لعقها مالي لندريقا لغسو دجيو يو لعقها دلك أن لغبر بروني يو دوردها عدو أي سو ديبان تاسو حيات دن بسيقو تقرأك سوماليان دكور تغير إلى هذا أميسوم يو أما أميسوم تي دلك أن جوكتا أيضا أي ليابتي يناتي شكر ليابين doqon imada inta la eeg ay ku fakareen kooxda boobka ku hayso iyo burburinta dawladnimada Soomaaliyeed oo geed fadhigu u yahay ra'iisul wasaare awoodiisa la dhimay sidoo kale dalka inuu san xajacal karaan waxaad ku ogaanaysa oo dowlad ku soo qaaday dadka oo wato oo hay'adaha muhiimka u magacaabayo inay san hayn dad u bisil dad lagu aamini karo dad dalka iyo dadka wax loogu ma taqaana loogu dhigi karo waxaan rabaa caawo shirki meesha ka dhacay xalane ay nikel iyo lafta garen iyo beesha caalamka ay wada galeen shuruudaha lafta garen soo qaaday gudoomiyaha ku wareejin doona wax yar ka bacdi waxay ahayd anagu waxaan nahay dowlad goboleedyo Soomaaliyeed oo dowlada federaalka ka tirsan anagu waxaan nahay dal xor oo Soomaaliyeed ah madaxweyne aan leenahay nidaam iyo dastuur baan leenahay ra'iisul wasaaraha ninkii soo magacaabay haduu in kirsi uu sawiradiisa jeexay oo aflagaaday iyo ay ku wado de anagu asaga ma aqoonsanin lana kulmayno hadii uu laakiin dawladdiisa iyo nidaamkii iyo dirtiibadii lagu soo magacaabay ku socdo u yahay wada kulmayna halkaas ay horta caawu soo istaagtay lagu hono qabsaday ku soo gudbi salaamullaahi alaykum horti share gray barnaamijka xugti u dambeysay baan rabnaa inaan la wadaagno umada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool roble aw waxa haysato mihnad ayu marti u yahay wax badan baan u digdoon u sheegnay oo kala hadalnay oo aduu Ilaahay ku roon yahay oo aqli celinay laakiin asagaa diiday aawo mihnada ku dhacday horta sharaf darro waxa ku filan inuu aawo ama habeen horaba raar raadiyo hoteelada madaxdu ay ka degtay magaalada Muqdisho raggan wuxuu raadinayaa waa raggii maamul goboleedyada ahaa oo waagii hore asaga ay booqasho u imaan jireen xafiiskiisa imaan jireen markuu xasaanada lahaa intaan laga qaadin awood laga hayo in ka hor sharaf buu lahaa caawa habeen hore wuxuu la joogay labadii qaswade axmed madoobe iyo ninka la yiraahdo iyo dani xaaladda ku dhacday marka hadda ka hor baa nin reer koonfur galbeed oo xoolo dhaqata ah ayaa waxaa loo diray Hongol fiican oo toosan kembali labadii gan meel ku soo arkay gantin meel ku soo arkay labadii lugood meel ku soo arkay wuu isu keenay waa isagoo daalan mu galabki yimid roobla gurigu soo dirtaan yimidna waxaad waqtigan hadda difaac qaran waa iga yar soo ana asaga iga soo qoreeyay daqiiqada ka hor baan wadada soo maray hadda dhow gurigu soo galay wuuna soo hangoway hangowga ku dhacay waxaa ra'iisul madaxdan saddex qof ee maamul goboleedyo موقف أدق بكيستان دور شد رئيس الوزراء وحي وشاقن رئيس الوزراء وقت كي دور شد أم بالله وتي لما أنت لجوج مالين والبفتن كي يدبات تدا يو كلاكو قب ك يو كلاقيبنتا يو جديد ونك سببت وهاوادين خوري كرام الله شرف بالله لكن ما أنت أنك رئيس الوزراء نومتي هي برير عبد الله ولو على جود لا وسيط توسط بيرانتاس علي قدلاوي هذا مركو قاتل رئيس الوزراء نيمو رئيس الوزراء مربان كوا قونسنين هدي بشرعي قال راعو ما انت رئيس الوزراء منتي شركة هاد اللي قبانا ايو نقلما سوق يبقالي كرتيت شركة ما من قبالي ديد ايقا اسلاف قرآن كليا هدي سورو قل اي نغطو وحا ايمان كرو شركو نينك اللي رادو مهدي قوليت لفت قرآن با هاللي وحويري roblo wax badan baan ku google badinay kaada badan waa loo google badiya halkaan aad ka baxday keyan aaday qasbad soo sameysay waan xalinay hay'adeena masuuliyadda qaranka Soomaaliyeed weerar qaawan ku qaaday waan xalinay maanta waxa taagantay jabuuti badaa guddigii wad kala dirtay maanta waxa taagantay haddana
dhibaatadii dhibaato ka daran baad lugaha kula jirta. Sidaas daraaddeed marka waxaan ka codsanaynaa dalka inuu horey u socdo rabnaa. Dalkan mooryaalnimo iyo tuugnimo kuma wadi karno. Baydhabaad igu timid si gobinnimo leh oo sharaf leh ayaa waqti qaali ah kaaga lumiyey. Magaaladii dhan baan kuu xiray, ciidamo dheeri baan keenay, amnigaagii baan sugay, sidii gobta loo soo rojiray baan kuu sooray, laakiin gob ma tihid baa leedahay, inaan gumayd baa tahay. Sidaas daraaddeed manaa waxaan ka hadlay wixii la yidhi waxaan sheegayay, ilaa dhigtan ku haya caawadan aniga hotel Dekale waa meeshii ku ka dhacay. Waxaa loo sheegay Roble marka walaalow gacaliyo waa isjecelnahay, saaxiibaannahay, siyaasaddana isku baranay, danbaa sukaaya keentay damaar ninkii dabadiiskii degay danbaa baday buu yiri allahu naxariis ra-iisul wasaarihii hore soomaaliyeed cali khaliif galeb damaar socdo ninkii dabadiiskii degay danbaa baday. Waad dareemi kartaan marka, waadna ogaan kartaan, waadna fahmi kartaan. Madaxweyne cabdiraxiin wuxuu soo jeediyey ayna ku raacin dhammaantoodii labadii kale oo madaxweyne ee koonfurta ee maalkino galmudug iyo hirshabeelle Roble inuu doorashada banaanka istaago. Da banaanka sidii asiga looga wakiishay maadaama uu fashilmay, maadaama wax wadi waayey, Roble waxaa loo soo jeediyey caawayto kama dambees ah. Caawa waxaa loo soo jeediyey inuu xilka ku wareejiyo doorashada u wakiisho ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sidii asaga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa u dhiibtay. Madaxweynaha tii qaswadayaasha ay dhaheen Roble looga dhiib, waa loo dhiibay. Meeshuu geeyey waa la arkay, meeshuu geeyey waa la arkay. Yaa qowmi, tolkeediyo buu ka bixi waayey. Heer maanta maxaa la marayaa? In guddoomiyihii guddiga doorashooyinka u diro niman tuuga ah bustoolada wato oo ay ku yidhaahdaan la handado xafiiskiisa hortiisa, gurigiisa hortiisa. Guddoomiyihii baa la handaday, maxaa lagu handaday? Waa ku dilaynaa, madaxaan kaa tooganaynaa. Haddii kale dokumentiga keen, baswerka keen, been abuur aan samayno, beejkii baan bilicaysanaynaa, sida radio Muqdisho u dhacnay oo kale, oo qabiilkaan u soo gelinay, oo aan ugu tumanay, oo aan u najaasaynay, si lamid baan rabnaa inaan u najaasayno doorashada Soomaaliya. Arrintaas guddoomiyaha waa diiday ciro. Caawa waa la laayahay ciro. Ciro haddii la waayo dhinto, Roble ka dambeeyey. Nin baa loo diray baa la yidhi, dhibaasho lagu yidhaahdo. Oo daraad baasweeradii iyo wixii oo dhan dhibaatooyin fara badan ka geystay beejka. Markii dambe laga soo celiyey, guddoomiye ku soo. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo dowladnimadiinnii iyo ninkii Prime Minister-ka ahaa wuxuu afduuban yahay koox burcad ah, argagixiso ah, missionary ah, mafia ah, aan xishoonayn dalka iyo dadkan aan la jeclaan ka lahayn buu horta u afduuban yahay. Allah ka soo daayo. Nimanka u afduuban yahay waa ninka la yidhaahdo madaxa furan ee Al-Shabaabka ahaa ee Bambatuurka ahaa ee la yidhaahdo Jaamac, iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur, iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe, iyo ninka la yidhaahdo Carab. Horta nimanka ninkaas uu afduuban yahay. Nimankaasna waxay si toosa ugu xiran yihiin dowlado shisheeye. Caqliyadu asaga leeyahayna kuma shaqaynayo, garashuu asaga leeyahayna kuma shaqaynayo. Meeshuu u jeediyaan iyo waxay u diraan buuna qabanaya. Raggaasi waxay u shaqeeyeen qaarkood sirdoonno caalami ah oo dalkan cadow ku ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay dhagahooda furaan. Dalkii burcad baa qabsatay oo gacanta u galay. Haddaan hadda laga gaarin, madaxweynuhu ma go'aan ka gaarin, baarlamaanku go'aan ka gaarin, Soomaalina aysan kicin, Soomaali waa la baadigoobayay. Waxaadna arkaysaan halka ay ka taargad garanayaan, meeshay abaarayaan. Il alla ishii dalkan muhiim u ahayd waa la abaarayaa. Waxaa dhacday wiiga hore nin aragoor ka shaqeeya anu maanta isaragnay oo aan sheekaysanay oon hotelada magaalada Muqdisho hotel ka mida ku sheekaysanay. Waa nin weyn ahlusalaad ah, wuxuu ii caddeeyey karaatiin ama kartoomo uu la soo degay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur in laga dhexelay jukulaatooyin naagaha lagu sakhraamiyo. Wallahi inaana beridi sheegay magaca Ilaahay waan ku dhaarnay. Jukulaato bahal la yidhaahdo naagaha lagu sakhraamiyo oo gabdhahan liida daadsan ee sa u kala yaallo iyo dadkan baabacsan ee dragiska ay cunayaan in airborka lagu qabto. Tramadol kaniniga la yidhahdo daawooyinka anaga kaga badan dictore agaan dhexgalo waxaa ku jiro tramadol baa ku jiro alaabta la qabtay, waxaa ku jiro baashida erbada bantajin yirahda ku jirto, anastashia ku jirto, oo waxaa ku jira xanjadaad iyo maari xanjaa ku jirto, oo saabuun baa ku jiro, oo waxaa ku jiro saabuun oo yacni
nimanka dhalinyarada lagu fasaadiyo oo la yiri markay ismariyaan baalka la mariya markaas kadib baalkii musaaskii waxyaabo balaaya la sheegay waxaan afkeena aan u quureyno maahan ku soo gudoomin afkeen nimankii arabalku joogay wuxuu lahay cadeeyey in alaabta dragiska ee dadka lagu saqraamiyo ee dumarka la siiyo ee dumarka lagu kufsado in ay karaatantii asaga usoo degta laga helay askar ka mid a ay markay fureen qaar ka mid dhalinyaradu iska taqaana ay afka geliyeen oo ku saqraameen oo eerboolka ay ku dhaceen sidoo kale waxaa socoto hanjabaado loo hanjabayo dadka soomaaliyeed ama beelaha ay nimankaa ka soo jeedaan oo aan magaalada muqdisho sida dubbo oo kale afduub baa lagu haystaa xor ma ahan waa loo hanjabay qori baa lagu qabtay alcadaala ku qabtay waa ku dilayaa buu yidhi waa nin toojar lagu haysto oo aan xor ahayn sidoo kale waxaa socota hanjabaado loo hanjabayo dadka soomaaliyeed ee guddiyada ka tirsan ee dowladda ka tirsan ee wasiirada ka tirsan oo ay nimankan argagixisada ah ee khatarta wada ay u hanjabayaan waxaan rabaa shacbiga soomaaliyeed inuu caddeeyo dowladnimadu ma ahan qabiil gooni ah wuxuu leeyahay dowladnimadu qabiil gooni ah wuxuu leeyahay ma ahan dowladnimada soomaaliyeedna koox maafiya ah oo argagixisa ah oo bambatuur ah oo aan dalka iyo dalkaba lix jeclo u ahayn waxay afduuban karaan maaha waad u jeedaan maanta dubba waa la haystaa xor ma ahan waxay kaloo weerareen guddoomiyihii guddiga doorashada qoryaa loola baxay waxaan rabaa inaan shacbiga soomaaliyeed u sheego roobla hadduu doonayo inuu beel ahaan ku afduubto doorashada iyo dowladnimada soomaaliyeed koox maafiyana gacanta u geliyo soomaaliya way ka tashanaysaa go-aan bayna ka gaaraysaa taladaanna mas-uul waxaa dalkan ka ah oo annaga roble inoo keenay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markay xaaladaha khatarta noocaas oo kale ah ay dhacaan oo xaaladaha noocaas oo kale ay dhacaan madaxweynuhu go-aan baa looga baahanya dalkaa lagu badbaadiyo waxaan rabaa meelaha u abbaaray wasaaradda gaashaandhigga ninkan bambatuurka ah argagixisada ah ee al-shabaabka waxay caawa ii sheegeen niman mas-uulda ka tirsanaa oo soomaali ah waxay ii sheegeen xilligii sheekh shariif uu soo gelayay maxaakiimtii oo dowladda cabdulaahi shuruud ay burburaysay in uu laba baabuur saddex baabuur madaxtooyadan kala fakado uu ula galay xisbi islaam waa ninkaliya jaam waa taariikh dhacday oo jirta wey dabadeedna raggii la socday wiil ka mida uu arrintii ka dhex toosay xabad bilaabay asagii la afduubtay waa qowracayna iyo ma qowracayna naga sii daaya layidhi shaqu noo qabanaya ay nimanka soo daayeen dabadeedna halkan uu yimid sheekh shariif uu yidhi ninkaa lafahaygan kaga baqayaay turka layga dur waa ninka saa dhagarta iyo khatarta noocaasa u leh waa ninkii xalay u caddaynayay cabdullaahi maxamed nuur hore u caddeeyey idaacaddiina fasl horteeda ka sheegay in uu yidhi dhaqaalahan iyo waxaan haysta ninka ii bilaabay ee hay-adaha aan dhacay ee dadka soomaaliyeed deeqda u waday igu soo xiray ee maafiyada ah ee gacanta igu haya waa ninkaas afkiisu cabdullaahi ka caddeeyey qofkii rabo universal maalinta la wareysanaya waa sheeg waa ogaan kara anoo ka mid ah guddi dhalinyarada soomaaliyeed oo turkiga shir u tagnay asaa ii keenay hay-addan turkiga ee khayraadka ee deeqda bixisa ee qaxootiga wax siisa asaa ii keenay dabadeedna waa ka lacagaysta waxaan rabaa shacbiga soomaaliya inaan u sheego war dalkii meesha maantaan arkayna annaga maxaad ka dubo ka fiirinaysaa gurmad qaran iyo difaac qaran oo dalkan usoo hiliyay usoo gurmaday shaqo dowladna aan ahayn mutadawacnimo dalkan u shaqaynayaa loo hanjabay dubbi waxa caawa loo leeyahay caay caliyaro caay oo hebel caay oo hebel u jawaab waxa weeye waa afduub baa loo haystaa xorna ma ah dadkii marka waxaa ay nimankaani bilaabeen propagando been hanjabaado qoryo lala baxo mishinno ka waaweynna way soo wadaan haddaan arrinkaa laga hortagin laakiin waxaa ilaahay mahadiisa dalkan ciidamo ku filan oo amnigiisa ilaaliyo oo khatar kasta oo soo wajahda ka difaaca inuu leeyahay horta caawa ummadda soomaaliyeed ku seexda laakiin kooxda maafiyada ahee roobla afduubatay ee handadaadda iyo boobka dalka ku hayso waxba ma reeban wax ay reebteen ma jirto wasaaradda gaashaandhiggu tagayo waa laga soo celiyay ka noqaa lagu yiri meesha caawa galabta cabdullaahi soddon jir soddon malin haysto eraboorku aada waa laga soo celiyay hay-adihii amniga qaranka soomaaliyeed iyo gobolka banaadir intaba waxay ku jiraan difaac bay ku jiraan iskaga difaacayaan kooxdan maafiyada ah ee roobla afduubatay ee dalka inay xoogga ku qabsata rabto oo qaraxyada ka ridarabto oo ay doorashadii iyo nabaddii iyo xasiloonida dalkan u lahaa iyo halkuu u socday ka jahayn rabto weeraray meelba ku qaadeen laakiin waa iska difaaceen hay-adaha dastuuriga ee dalkii amniga saraakiisha amniga oo aada iskaga difaacay iyagana waa u mahadcelinaynaa waxaan shacbiga soomaaliyeed u sheegaynaa kooxdan way jabaysaa waana laga adkaan doonaa mana sii socon doonto meel alla meeshay aadaanna way ku soo jabayaan
شعبي الصومالي أنا وي ما تقارن وي كفو جريني وحن ربا قوة ير مساكين تا إبراها برشدة كجري يقوى كلا إلا قلدي قبيل كلا هو قلدي شري تقوى نم كان جامع يارجع حسي أهاي دل كان قوي ذو قورة عيي للدلة يي الإسلام الشباب وحاسي أهاي وحن ما أنت كوعي على إنسان أو قبيلة يقرن دل كان صدق صدق صوبه بيسادو كوب دل إنسان وقبيلة رب له هذا أهل تهين أنصر خاك ظالما أو مظلوما لي وقلديه أدقا كلا هلا أشيغا كردها وقلدنته قرن كان حق دامنا كدا دمانتين هدي أذكر رعلا وهو حباب إنسان وقرن كيد سومالين واتشريسا حالي ومغلي سنك أبرا فسر إبي غير الله سيئ أرهما دستوري هو كهذا شرعيات هو كهذا وأنك دل بانهي مدحوين الله نهي دولة بانهي مدحوينها هل كافرية إلا مدحوينها كلا صوت نصوت دورته وحلفة كلاولي أسام مدحوينها إنه مدحوينها هو كان درجوين كبحيني درجوين كانوا وهم بليانيان بينو عليهم آدي آد بان وهم بليانينا في الحنقرة وجنران لهم أو ياسي وعليهم رجل وزارة هان تاقل سنة رجل وزارة هيا وكدقة يا مقعابة يا وحامل يا شقد الأمير يا صومالي كلا صومحي يو أفتي سوى حكم انت حتى ضد قرن كرماء وعربا شعب الصوماليين يضدك وحب قرن كاح عقلك وصاحبك وانتشان دوران دلكنا والقبت بانين دونا ما في يضن دران ديلر كا يأرقد حسادة اح يضلكن يجواسيستا هدول يصدلكن انيها قرداميا ان شاء الله بإذن الله الكريم وعربا انا هلكا باقو قدروا لفت قرن يقرقور يضدك الصوماليين امام الله حبتا اح دولة فدرال كا الصومالي هوستكو oo aysan faragelin kula hayn dawladaha shisheysada imaaraadka iyo kenya iyo jabuuti waxaan rabaa maanta soomaali maamuladii adinka ninkan wadu jeedan oo qasayna wadu jeedan ninkan naagta foster riyada ingiriiska ah iyo dawladda kale ku amar qaadanaya ninka maanta waxa idin keenay madaxweynihii dalka madaxweynihii soo magacaabay ee soomaali ka soo doortay ee uu in madad doorashadu in kirsiya oo sawirkiisa jajjahay ninkan illa aad ku salka ku fariisaan xaqiiqda qaato oo madaxweynihiisa lagu hadlo wax wada hadal ah iyo wax shir ah oo la gali kartaan ma jirto hadda taas ma weydaan Soomaali adinka hagaadamiin ninkani wuxuu inkirsan yahay inay Soomaaliya dawlad ka jirto ninkani waa ninka dhahayo anigana waxaan ahay sharci madaxweynihii magacaabana sharci ma lama aqbalay waxaan leenahay arrinkaasi mas'uuliyadeed adinka qaadan doono sida kuwa geedkan u xirnay madowe iyo dani ee jawaasiista ah aanan waxba aanan saakeeyta aanan u dirsanayn ayaa adinkana go'aan in kaga gaari doona gudoomiye ku socdo waxaan rabaa inaan ku daro ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku daro arinta gudoomiyaha uu sheegay khair Allah siiyo arinta airport arinta airport arin la dhayalsan kara ma aha arinta nimanka adawga ah guulba khaasatan assassinationiste Ismaaciil Umar Geelle ninka liiraado qorsho soo dejiyay waa in ciidamada Nisa laga saaro airport sababtoo ah lacagihii cadawgu soo dhiibi jiray haddeertan Jabuuti ba mar hore Jabuuti la keenaa markaas kadib halkan loo soo gudbin jiray Amisomta nimankan oo ciidankan hoog walaal aan u bixiyay Soomaalidu ay beentay u sheegay oo hiil walaal ay la baxeen hoog walaal baan ilaada nimankan baan bixiyo rasaasta Soomaalida ayaga afiyaqaan shabaabkii ayaga rasaasta siiyo waxyaabaha kale arintan hadda airportkan sababta Nisa loogu soo saarayo hadda koor wixii dhahay waa la socotaan nin baa kombiyuutar watay kombiyuutarkii baa loo fuday airportku la galay waa dowladdii taata darneed Hassan Sheikh Maxamuud hogaamin jiray oo corruption ka ihaaneeyay dowladdii corruptionistada ahayd ee tuugada ahayd ee dalka dib u dhigtay ciidamada xoogga dalka soo mashaaraadkooda cun jiray hadda koor nin baa kombiyuutar watay diyaarad hawada maraysh isku qarxiyay waad ogeeday maru malaynaya waxaa la rabaa marka madaxda qaranka madaxda dowladnimada iyo qarannimada ummada Soomaaliyeed raadinayso ayaa waxaa loo raadinayaa in la dhibaateeyo that why ciidamada Nisa waa la mari waayay khiyaano kasto oo Israa'iil Umar Geelle iyo Imaaraad iyo Kenya ay soo maleeyaan wiilasha yar yar ba fashilay oo loo tawbaray oo tawbar khaas ku qaatay oo dalalka dibadda la geeyay oo yaqaano qaabka baarista loo sameeyo iyo sida loo ogaado waxyaabaha muqaabaraadka ah ee dalka la soo geliyo Imaaraad barnaamijkan ka soo shaqeeyay
أبو دبي باكسو شقيسي كينيا لقيي إسماعيل بالوقيي وأبروف قريي وحانا للربا إن مدهد إندها أمود الصومالية رق الديني صومالية إلا قاتو رق ويستاق الدفاع أمود الصومالية إيه ريو قور قور لفت قرين مدعوينا جهوري الصومالية إيه رق اللمتكا دفاع قرين إيه قرمت قرين دادك اللمتكا دادك هاليهي دا قرن الصومالية بالروين التارك الكريستو أين تاسمك دولد وينو كبرا ربتي ما هذي أكا قارتو نسان وي عبدالسي إيسان روبلان هوستيلين وزير موسم دالك لهين مر هدي رئيس الوزارة لان لجا هاي رئيس الوزارة ودي والاقا حيوبيي ما رئيس الوزارة أفكي عاو روبلان رئيس الوزارة له والله مود الباب سببت ما حيت هاي وأضيعوا الله وأضيعوا الرسول وأولو الأمر منكم أولو الأمر دالك الإلهي وصو ساري الرئيس فرماج محمد عبد الله فرماجو أي مره وكي شيء أسيغان كالا نقضي ولا كالا نقضي وكالت دي يقيمه يشرفتي يكرامدي وحن بارسنا ولا كالا نقضي قلبت أنا دين شيء سده بقول كندوان إيميل فرق بضن بودري ولا إغنور كري أفوسو جوات ولا واي إيميل دي أسيغ قدري وحوسو جواب ولا واي إيميل جاور ريد ولا كسو جوابين حافيس كما دعوينها يا أدوين دي أوريكتين هل قاسم الوضع الله ويشي ود الصمالي دنكرة قفكي هدو إلهي كوروني هاي صمالي حرير كوباها مد مالقشي مد هدو إلهي كوروني هاي إسكاشي هل قاس أي وحو القوري صوتها دولدها عالم كوحي أمين صمالي رئيس الوزاري الله يقمدي إن حسان دي يحلكي لقال النقضي أو مانت بولي هاي أو قرق يسجوغو إتكا مقاطع أنا لهين أنا أقول لك أن أنا أشرفت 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 أن وحال الشيء مية جلو من كنتي أرين تاس أرين وحين نقطة معجزة ومد الصلاة وحن لا يهي عنك ضل كان إن شاء الله تعالى أنت الجلو عدو ومبعين لهين قرب كيني وحاتا عيدا ودعوك درق الصومالية أبي الواك ما هذه قلبت حقيقة تنين ما قال الأفريد يوحان تنين وحان ربا مرة وحان ربا أرتبو حالة ثادينة يو أول رغو ودولدي الصومالي والصومالي دو حانو قد دقي عقل قوضا آت كرو قابية والروح على ثادين ايو اي نمان كان ايور ديان ووح صومالي ودى اللي هذا ايوه مدى حويني جمهوري دا فدرال كان صومالي عبد الكريم ايو حان الله اللي ايا او قيد فرد ايو اح ايو حسن شيخ محمود ايو نيك اللي ايراد حوا ايتو عبد الرحمن عبد الشكور ايو نيك ان قيد فرد ايو اح تلوين كسوسي والقضاء هو قرب وعربا ورشاة عد الجسين هنجبات دا اح هنددات دا اح دلت الصوماليين ادوه هنجبه يسان قبيل صومالي قبيل لوغم هنجبه كرو لمن عفضو بكر وعن الله يهي مصرية صور قبتين دل كان بعد كسو شقيسين سكة وناك سنساء وحكو رادي حدي اد كشقين يسان انو ليبان شروق بستورد قاتو الى دوريا انو ريري بالباناهي حمر بن جوجا ادونا حقا كتبت سوري سناك با كتبت وقر و قادني او اد هبلو ربتان دل كان بنتا بنتا كو افضوتان وحصون يما صومالي و حساب تميسا وانا لو هضيا عقليه نوع عاس عقليه دي شقين السما رجعت كون بات كوسي فوغيسا سمعت الناس يد ليسان صومالي و انسين عيسى وروحا صومالي اي لهدا قاب وناكسن او صومالي نبا كوراتش حدينا كورادين هذا شرف كي ندمي كرامة ندم سوما دل كان سومالي بي توني كمان نقوليسا رنتا شو شيئنا عود كوا حلقة رواني كان دقل واني قدارو وكان أهوية وكان دق هاي هاي تدريب وكان بلاها الشنات سومالي وقدم بالك وكان دفك المتقى أن سومالي يدقل قاب كعاد الأولى دي نيسان وفشل وحد دول نيسان لعقها دول دها عدو قاها إيه هر يهيات نود دي أفر شمت السنة كدوات ومدحوينها جمهورية الفدرال كان صومالي لا تقلمي إن العق أي كسو قادان ودل كان لغود بريو وشعب كان لغود باتيو ودولنما الصومالي لغود نافيو إن دل كان أتسوق لسان تاوالي كدي
شان سنة مدحوينها هي الدولة الفدرالية الصومالية يرم بالكويس يرم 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 ولنا يكتب على الوضع انتو مدح عيسى حبال كسر ريس حسن كيسا مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية واحد دل كان عدم أولية هي قعنت اللي بسوق ودك بسوق ليان إماراتنا كمشقينيان دقارنا مسوق الشنيان وحان ليا هي إيمان كينا سبتة عقلك أدودان عقل شقيني ماهن ومد الصومالي داوريسا إن صومالي أي آيه إذا كتشطر صومالي ما أنت بربر أي إن كأمين بحضو الصومالي هل كأولا آدو أو لأن كبير وحا هنجرين هذه كأسو خلف ولين والدودا هنجبال هنددات أنا إنت اسكري حمر اللين لي بخ بخ وحاد حمر لي دين مري وح الله وح أنا هدي دي شيء حمر صومالي بالي عاصمة دي بأ الله كدقي إلهي بأ قدرتي وحا الله ربا او ما انت دلسل لو قلين ومدح وينها جمهورية ده وحان ادين شاقينا مركا دب ارهن كافدن دنبو نقل ادين كم باكسي شرب دلين دلكونا قعنبو ان شاء الله قعنبو وكجرا كمان بحي كسر هادا ورصو داي او قوب جوغي مقالات بلدويني جوغو حو حقيقي هادا ان يعني ننكي حود اها الورهاد جوغو جنرال كي فدن وضاها اها جنرالي مدى الشاكتي والورهاد جوغو ان لصاف جرن واسود وينينا اوكي ugu dambeyntii aniga waxaan rabaa arin mowduuc aan ka baxsan baraba umudinaan caawa meelo badan aan ku arkay in fariin umudinaan u gudbiyo ku saabsan mucjisadii maanta lagu arkay badda Soomaaliya tii waska cadahay mucjisas waxa kale waska cadahay waa fasxiil fasxiil waxa ka daran ninka aan ku dhigla laba gacan ku dhigla oo waliba si kala daran ninkii masajid dadka ku soo laayay ee caruurta muslimiinta soo baabiyay ee dadka muslimiinta soo laayay ee boosaasada ku soo qirxiyay hadda ka horna dheer macuusta warren muqdisho caraha la yeesan ku dhicin war masiiba carada soo gashay war ilaahu waa noogu caroon waxay ku timid waxaas oo isbiirsaday fasqiga iyo labada gacan ku dhigle oo waliba saciidani oo imaamkii sadan sala masaajidka imaamka ka ahaa tafsiirka tafsiirka akhriye uu ku dilay meesha riyaado boosaaso caradiisiba إلهي بنو عروضي إلهي بنو عروضي خبير كنت غصوصي بروفيسر أحمد فارح دعالي وأها مدعويني هو جبلة ستيت أوف صوماليا وأنا كنت كانوا أها وكنت غصوصي إلمي بدا أفرتن سنو كابتن مركب أها كون الودن كالدنمارك أيا فرين تان صوت ديري وحا ما أنت اللي أركي معجزدة أها إنو فسيرو بروفيسر أحمد فارح دعالي هابت اللي يدوي مقالات المدشة واحا ما أنت لو أركي حنبو فربضاً أو هرير بضاً أي كانين هابتا دادك باس داد با صورو كسو قادي إيو فان فالوين فربضاً سيدة تيك توك يميلاك هلي صوردك إيو وكو شاكي إيه واحا ويهن برف برف معاها نارين تانا إذن فسير له خير مقدشو سفر ودقيست داد كان بدا أتاق مالي والمدباشة ماشا مال إلهي وعراضي وحقيق لي وعكسو على إلي ديو مال والبضل سعطان هميك وعكسو على بدا القرية والبضل سعطان وحضاك اللي سوقيني والبضل سعطان إلهي القرآن محكو يري واتقوا فتنة لا تصيبن من الذين ظلموا منكم خاصة واتصالوا على هذا الركتان واتصالي يروي أرنت المرمحو يري بروفيسر كي هذا هو برف ما هنه ووح دون ما هن بل سوى حر ام حنبو كدلتا دير اوس او كلا افك انجليز كان لو يراهدو الجي الجي اوكي تو تقعد انجليز ها الجي الى الجي وصن وبويسون او بد كدلتاي و وانا لو بابايا سيده اشتر او كلا اوكي algeer ila labuuri iskandinavia kuna waxay yiraahdaan algeer ayda algeer al wa a l g e r algeer algeer iskandinavia ama af iskandinavia la tinker lagu yiraahdo face colostis algeer la tinku waxa lagu yiraahda face cystis algeer ila wa marka sun way waxaan aad u jeedaa wa sidii aashitada oo kale koo marka meesha u dabaal tago tumashada uu aado mucjisa ay ku soo socoto waxa way qofkay gaarto diirko dhan baa ka cibaad gudheedii way tan banaanka taa waxa ka daran wiiri mid biyaha gudhiis ku jirto marka waxaan leeyahay
حلقة دكتورنا الله يا الله دبال تجين يا الله تمشي تجين ورمضة إلهي وادتك عند المسلمين أواي حلقة داعي بدو والسقط يقرنك يقوى دراجس كذا كان سوق قليو قبنا ما ندوري أسيو إلهي هكيا بام بالله يعني نقال ماشي ديك السوق جاي بركة الدنيا خلكم اللي بام يسمع وضم بينه حكوا سوق بقبيلة يعني هرتوا حالي ومصيره رباني أحول من السبب لي رقى ملود بطبع الله كهربي بيا الله كهربي رقى ملود إركاب إركاب عسى الحال لو شو ده يا الله كهربي قوم نوح هو قوم نوح هو ها النجع عاوة عند كهر نوا كدقي أنا جوا أركيا وحنا صعدوا وايو رير مقدس شو يكب دقي كفر يستن نيك عن مصيبة ده علماء السول لاي أولاد السول لاي ضد المسلمين تعبرت عيي قرحة جيي ee habaarka qabo ee saciidan ah ee la soo habaaray reer muqdisho waa ka duceysan ilaahay oo waxaan nidi reer muqdisho daanna fidnada uu ninka wado iyo dhibaatada uu wado ilaahay ilaahayow dibta umada u geystay iyo dhibaatada u geystayaan dartii loo lacan qaabin ilaahay u geystay gamari dadkeena waxba maqlayaan ninkani guriga ilaahay uu soo burburiyay masajid uu burburiyay hobi la dhacay culimadii buu kullay aradaasi markuu ku dhacaysa qofkii markani inta badalka kullay awlada ku soo laayay ee masaakiinta ee gabdhaha uur kale 97 bilood biyaha ku dilay ee dabadoonada laayay ee gaalada wato ee shacabiga Soomaaliya habeen iyo maalin xasuuqayo dhiga islaamka waad garanaysa ilaahay wuxuu ka yiri dunida oo la koonko la burburiyo iyo qof muslimo la dilo nimankaaga aan ku dhiglayaasha aan u leeyahay sababteeda waayay oo dadka reer muqdisho ee hoosta gashteen oo ay ku xumaynta dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed ee hoosta u gashteen fidnada kuwan hadaan la qaban dhagxaan baan ugu soo daadanayso kuwan hadaan wax maanta dhacay aan ku cibro qaadan oo aan dhihin baladkan waa balad aamin ah ka baxa masiibatiina ka taga dambilayaal baa tiina ka taga dhigyacab baa tiina ka taga aananin dhagxaan baan ugu soo daadanayso balad ma shiri stories baan ugu soo daadanayaa dadka waa baabaay reer muqdisho waxaan leeyahay maanta waxaasi ay ku dhaceen waa labada gacan ku dhiglay oo waliba kan u daran yahay culimada soo leeyahay soo markaa waxaan leenahay arag taas ku sameeyay yaa oo shan inta shan tahay oo hal qoys ka dhashay hal qoys ka dhashay oday shan u dhalay ba kaligii ka nool yahay maanta waxa soo dhan waa ninka fidnada ee masiibada ilaahay waxaan leenahay kaasi aradiisi isku magdaqad iyo isku magaalan joognay ilaahu waa noogu carab ilaahu raali kamani wuxuu soo sameeyay shaqo kumarin ma an maal laga taabtaan waan ka xunnahay carabta muslimiinta la xasuuqay waan ka xunnahay qaarigi xaafidki imaamki dadkii uu dilay awlaadii uu leeyay waan ka xunnahay raali kama nihin niyaddan ka nacamnahay ilaahu caradaadiisa nagu dhicin intaasaan leeyahay soomaaliya ha guulaysato waxaan raadinaynaa warbixin lama kala seexanayo wixii warar ku soo kordhana waa la socodsiin doonaa soomaaliya ha guulaysato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guuligu wanaagsan